madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta dalka u yimid safar shaqo. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo ammaanka madaqada geesku ay Soomaaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo. Diyaar garowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo kor u qaadidda kaalmo ka horumarineed ee dowladda Ingiriiska ku taageerto Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xoojinta xiriirka labada dal. Waxaanu madaxweynaha safiirka iyo waftiga uu hoggaaminayo warbixin mug iyo miisaan leh ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacabiga iyo dowladda Soomaaliland oo ah mid ay horaba ugu markhaati kaceen caalamku. Dhinaciisa waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey sidii qiimaha lahayd ee uu qaabilay iyo warbixinta waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka ay dal iyo dad ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland ku tallaabsadeen oo mudan in lagu daydo. Waxaana war saxaafadeedka kulankaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac, Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuu, Star TV, Hargeysa.